madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa markii ugu horeysay garowshii ka bixiyay dhibaatooyinka dagaal ee ka geysatay dawladdii uu garwadeenka ka ahaa maxamed siyaad barre deegaanada Soomaaliland waxa loo baahan yahay garowsh garowsha loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waa lehna intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn wax qabiil ku salaysana ma ahayn waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaar ka sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi idinkana ila qaadataa dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa waxaa xusid mudan in dhowaan cabdiraxmaan gulwade oo ka mid ahaa guddiga wadahadalada somaliland iyo soomaaliya walow qoraal lagu soo baahiyey xafiiska warbaahinta ee villa soomaaliya lagu sheegay in xilkaasi uu iska casilay uu hore u sheegay in xaq ay tahay dhibaatooyinkii dagaal uu ka geystay dowladdii uu garwadeenka ka ahaa maxamed siyaad barre deegaanada soomaaliland waa maxamed badri maxamed maxamed soomaaliya telefishinka caalamigaista t v